masiibadii Jessica Hiringa, afduubkii ka dhacay Michigan, dukumiintigan dhabta ah ee dambiyada, waxaan ku soo bandhigaynaa kiiskii naxdinta lahaa ee hooyada 25 jirka ah ee Jessica Hiringa. Magacaygu waa Shelley. Waxaan halkan u joogaa inaan ka hadlo gabadhayda Jessica Hiringa. Waxaa laga afduubtay magaalada Norton Shores oo ku taal gobolka Michigan 26kii bishii afaraad sanadkii 2013. Jessica waxay ahayd qof aad u kalgacal badan. had iyo jeer waxay diyaar u ahayd inay u dhibtooto qof kasta si ay u caawiso. Waxay ahayd hooyo keligeed ah oo korsanaysay wiil 3 jir ah. Waxaan rabaa inaan fariin u reebo gabadhayda haddii ay jirto fursad aad ku arki karto tan. Jess, waxaan rabaa inaad ogaato inta aan ku jecelahay. Waxaan rabaa inaad xoog yeelato, hana lumin iimaanka, waayo marnaba ma joojin doono raadintaada. Habeenkii madoobaa ee kaalinta Exxon 26kii bishii afaraad sanadkii 2013. Jessica Hiringa waxay timid kaalinta shidaalka ee Exxon si ay u bilowdo shaqadeeda galabnimo, dhab ahaan markay saacadu ahayd 4:35 ee galabnimo. Waxay ahayd inay noqoto habeen kale oo degan oo ay miiska gadaashiisa joogto. laakiin fiidkaas wax baa ka duwanaa dareenka dadkii ugu dhowaa ee jeclaa. Saaxiibkeed ayaa soo maray kaalinta si uu u arko wejigeeda una hubiyo xaaladeeda ka hor intaan habeenku sii dheeraan. wax yar kadib, mid ka mid ah saaxiibadeed dhow ayaa isna soo booqday, isagoo qabay isla welwelkaas aamusan. labaduba waxay necbayeen xaqiiqda ah inay saacadahan oo kale shaqaynayso iyadoo gebi ahaanba keligeed ah, laakiin waxaa jiray wax ka sii daran oo ku saabsanaa goobta lafteeda. kaalinta shidaalku ma lahayn wax kamarado ah oo ilaaliya, mana jirin wax isha ku haya albaabka laga soo galo. waxay ahayd Jessica, gabadh dhalinyaro ah oo shaqo habeen ah ku jirta, meel cidla ah oo hooska iyo madowgu ku badan yahay, iyadoo aanay jirin wax markhaati ah. helitaankii naxdinta lahaa, qiyaastii 11kii fiidnimo, nin ayaa soo istaagay mashiinka shidaalka isagoo u yimid sidii macmiil caadi ah. laakiin daqiiqadii uu gaariga ka soo degayba wuxuu dareemay in wax ka khaldan yihiin. kaalintu waxay ahayd mid cidlo ah. ma jirin qof miiska gadaashiisa jooga, mana jirin wax calaamad ah oo muujinaya inay shaqaale joogaan. wuxuu eegay hareeraha, isagoo u malaynayay in laga yaabo in qof u baxay bannaanka si uu u soo xaajo guto ama u soo qabsado baahidiisa. laakiin intii uu si tartiib ah u wareegayay dhismaha, dareen cabsi leh ayaa bilaabay inuu qalbigiisa saameeyo. mar la wareystayna wuxuu yidhi, gudaha ayaan galay, qofna ma joogin. baabuur ayaa halkan yaale, baabuur kalena xaggaas hore ayuu yaalle, laakiin waa wax aad looga naxo goobta sababta aysan cidna u joogin. hagaag, markaa ma qaylisay ama wax ma samaysay? haa, waan qayliyey, waan xasuustaa. dhismaha ayaan ku wareegay, keliya ma aqaan sida uu ahaa dareenka xilligaad. baaritaankii goobta iyo shaki soo kordhay, saraakiisha booliiska ayaa soo gaaray kaalinta shidaalka ee Exxon wax yar uun kadib markii qaylo dhaantu soo baxday, waxayna markiiba bilaabeen baaritaankooda. muddo badan kuma qaadan inay dareemaan deganaan la'aan iyo shaki. jaakad haweenay leedahay ayaa meel iska taal oo looga tegay si taxadar la'aan ah. agteedana waxaa yiilay boorsada lacagta oo ay ku jirtay lacag ku dhow $400, iyadoo boorsadu weli xiran tahay. meel u dhow xirmo sigaar ah ayaa iyaduna miiska saaran, iyadoo aan la taaban. ma jirin wax ka mid ah waxyaabaha goobta yaallay oo macno samaynayay. kuwani ma ahayn calaamado muujinaya qof si iskii ah u baxay, waxay ahaayeen raadad muujinaya qof shaqadiisii laga dhex galay. qof aan marnaba helin fursad uu ku dhammaystiro wax kasta oo uu gacanta ku hayay. baarayaashu waxay si degdeg ah u soo saareen xogta iibkii ugu dambeeyey ee la sameeyey. iibkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay dhab ahaan markay saacadu ahayd 10:55 ee fiidnimo. macmiil ayaa iibsaday qalabka dabka lagu shido ee sigaarka, lighter ama janta sigaar. keliya 5 daqiiqo kadib, qof kale ayaa taleefan kula jiray adeega xaaladaha degdega ah, isagoo sheegaya in kaalintu ay tahay mid gebi ahaanba cidlo ah. wax weyn ayaa isbeddelka sameeyey daqiiqadahaas yaraa dhexdooda. raadkii dhiigga iyo su'aalaha taagan. markii sarkaalku u soo baxay bannaanka, halkaas ayay culayska xaaladdu si dhab ah u saamaysay. dhulka waxaa ku yaallay dhibco yaryar oo dhiig cas ah, kuwaas oo u firdhay qaab muujinaya in wax aad u naxdin badani ay si kedis ah u dhaceen. daboolka baytariga ee qalabka lagu tuso bartilmaameedka hubka, laser sight, ayaa sidoo kale laga helay meel u dhow. helitaanka qalabkaas wuxuu kor u qaaday suurtogalnimada xaalad aad u dhib badan. balse intii ay ka baaraandegayeen naxdintaas, faahfaahin kale oo dhib badan ayaa indhahooda qabatay. albaabka u horseedayay halka raadka dhiigu yaalay waxaa laga furi karay oo keliya gudaha, ma uusan lahayn wax gacan ah oo lagaga furo bannaanka. marka hore waxaa loo malayn karay inuu dhac ahaa.
balse haddii qofka falka geystay uu lacag u yimid maxay lacagtii u ahaan weyday mid aan la qaatay? boorsadii Jessica weli waxaa ku buuxday lacagtii. mashiinka lacagta ee kaalintuna ma jirin wax calaamad ah oo muujinaya in xoog lagu furay. ma jirin wax la sheegi karo oo goobta ka maqnaa. wax kasta oo halkan ka dhacay ma ahayn lacag ee waxay ku saabsanaayeen iyada Jessica oo la raadinayo. baaritaan kadib saraakiishu waxay aqoonsadeen shaqaalaha maqan waa Jessica Hiringa oo ahayd 25 jir. waxay ku luntay si aan raad lahayn. wax kasta oo ay boolisku hayeenna waxay ahaayeen uun dhowr haraa ah. ma jirin markhaatiyo, ma jirin kamarado qarsoon. waxa uun jiray liis sii kordhaya oo su'aalo ah iyo kaalin shidaal oo aamusnaanteedu u ekayd mid qabuuraha oo kale ah, iyagoo isku dayaya inay aamusnaantaas jebiyaan. boolisku waxay bilaabeen inay garaacaan albaabada iyagoo weydiinaya dadka deriska ah haddii ay arkeen ama ay maqleen wax aan caadi ahayn. balse qofna kama aysan helin wax jawaab ah, ugu yaraan weli. wax aysan dareensanayn waxay ahayd in su'aalahoodu ay kicin doonaan wax ka weyn intii laga filayay. marag kicintii maamulaha iyo raadkii gaariga silfarka ah, warkii ku saabsanaa waayitaanka Jessica ayaa bilaabay inuu ku faafo meelo ka baxsan kaalinta shidaalka. wuxuu dhex maray xaafadda wuxuuna gaaray dhego aan laga filanayn. markii uu gaaray maamulaha kaalinta shidaalka, waxay go'aansatay inay la timaado warbixin bedeli doonta wax kasta. waxay sharaxday in qiyaastii xilligii ugu dambaysay ee Jessica la arko ay iyadu ku maraysay agagaarkaas mootadeeda. waxa ay aragtay ayaa ku qasbay inay dib u soo laabato. waxay aragtay gaari nooca faanka ah, faan oo midabka qalinka ah, silfar leh oo u wareegaya dhanka dambe ee kaalinta. markii hore waxay qirtay inay u malaysay inay wax khaldan socdaan. maskaxdeeda xitaa waxaa ku soo dhacay fikir ah in laga yaabo in Jessica ay agab si qarsoodi ah uga bixinayso dhanka dambe. waxay sheegtay inay socodka mootada gaabisay si ay wax walba si cad u aragto. halkaas ayay ku aragtay qof taagan dhanka dambe ee gaariga faanka ah. albaabka dambe ee gaariga ayaa si weyn u furnaa. qofkii ayaa si degdeg ah u xiray, kadibna mar kale ayuu furay sidii isagoo hagaajinaya wax ama qof gudaha ku jira, kadibna mar kale ayuu xiray. maamuluhu marnaba ma arkin Jessica, mana maqal wax qaylo ah, laakiin habkii uu gaariga faanka ah u dhaqaaqay daqiiqado kadib ayaa ku haray maskaxdeeda. sharaxaadda darawalka iyo baaritaanka oo isbedelay. darawalku wuxuu ahaa nin xiran funaanad cas, ama laga yaabo inay ahayd oranji. timahiisuna waxay ahaayeen kuwo duurjoog u eg oo aad u qasan oo aan la shalayn. marnaba dhinacna ma eegin, keliya wuxuu u kaxaystay dhanka mugdiga habeenka sidii isagoo soo dhammeeyey wixii uu u yimid. waxay sheegtay inaysan markii hore soo sheegin sababtoo ah ma jirin wax si muuqata u khaldan. laakiin hadda iyadoo Jessica la laayahay, aamusnaanteedu ma noqon mid ay ku qanacdo. kadib markii baarayaashu ay qaadeen markhaati furka maamulaha, wax weyn ayaa ugu dambayn isbedelay. markii ugu horraysay waxay heleen raad dhab ah. qof kasta oo lagu tuhmayo waayitaanka Jessica wuxuu u badnaa nin wata gaari faan ah, faan oo midabka qalinka ah, silfar. ma ahan wax weyn, laakiin waxay ahayd duntii ugu horraysay ee ay jiidi karaan caqabadda kumanaanka baabuur. sidaas darteed waxay u soo jeesteen kamaradaha qarsoon ee goobaha ku dhow, iyagoo rajaynaya in laga yaabo in ganacsiyada u dhow ay qabteen wixii ay kaalintu qaban weyday. nasiibna way yeesheen. hal kamarad ayaa qabatay sawirka gaari nooca Chrysler Town and Country oo dhex marayay aagga xilligii ay Jessica timid. wuxuu keliya dhex gelayay oo ka baxayay muuqaalka sida hooska oo kale, iyadoo la raacayo sharaxaadda maamulaha. kani wuxuu ahaa gaariga keliya ee u dhigma wixii ay aragtay habeenkaas. laakiin markii baarayaashu ay dareemeen inay u dhowaanayaan xaqiiqada, culayska hawsha haysata ayaa si adag ugu soo dhacay. sababtoo ah gobolka Michigan waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 15,000 oo baabuur oo noocaas ah. ugu yaraan 5,000 oo ka mid ahina waxay ahaayeen midabka qalinka ah, silfar. sidee ayay u heli karaan hal gaari oo gaar ah iyadoo waddooyinku ay ku dhex gurguuranayaan kumanaan kale oo isku mid la ah? rajadii oo dantay iyo raadkii ninka dahsoonaa, rajadii yarayd ee ay heleen si degdeg ah ayay u dantay. haddana baarayaashu dib uma guran ee horay ayay u socdeen. waxay sii wadeen baaritaanka aagga, iyagoo rajaynaya inay soo baxdo faahfaahin yar oo horay layska indho tiray. markaas ayayna dhacday. haweeney ayaa la timid xog aysan baarayaashu marnaba filayn. waxay sheegtay inay kaalinta shidaalka istaagtay maalin uun ka hor intaan Jessica la waayin. intii ay sheekaysanayeen waxay soo hadal qaaday sida ay khatar u tahay inay Jessica shaqayso keligeed xilli dambe oo habeen ah. Jessica way ku raacsaneed, waxayna sheegtay inay necbayd godoonkaas iyo kelinimada. laakiin ka hor intaysan midkoodna dhammaystirin hadalkii,
nin agagaarka joogay ayaa maqlay sheekadii, hadalkiina soo dhex galay. wuxuu u sheegay haweenaydii inayna welwelin, isagoo yidhi Jessica dhab ahaantii keligeed ma ahan, macaamiisheeda ayaa ilaalin doona. laakiin habkii uu u yidhi hadalkaas ma ahayn mid raaxo leh, wuxuu ahaa mid laga shakiyo. dareenkii iyo jawigii daqiiqadaas ayaa isbeddelay. labadii haweenayna markiiba way aamuseen, si ka duwan maamulaha kaalinta shidaalka oo aan arkin ninka wejigiisa. haweenaydani waxay ninkaas uga eegtay si toos ah indhaha. waxay u sharaxday si faahfaahsan dharkiisii, timahiisii iyo codkiisii argagaxa badnaa. iyadoo la raacayo xusuusteeda, waxaa la sawiray sawir gacmeed lagu qiyaasayo muuqaalkiisa. waxaana si degdeg ah loogu qaybiyey koox kasta oo baafinta ku jirtay. sahankii ayaa bilaabay inuu meel weliba ku fido. kooxuhu weli waxay meel kasta ka raadinayeen Jessica. laakiin hadda keliya iyada ma ay raadinayn, waxay sidoo kale ugaarsanayeen ninkii sheegay inayna keligeed ahayn, kiiskii oo aamusay iyo masiibo cusub. maalmihii waxay isku beddeleen toddobaadyo. toddobaadyadiina waxay noqdeen bilo. haddana Jessica meelna lagama helin, ninkii ay raadinayeenna sidoo kale waa uu la dhumay. kiiskii markii hore argagaxa geliyey bulshada oo dhan ayaa si tartiib ah u galay aamusnaan. raadadkii waa ay lumeen, markhaatiyadiina waa ay baxeen, ugu dambayntiina magaceedii waa uu ka dhex baxay wararka waaweyn. markii uu dhammaanayay sannadkaas, baaritaanka waxaa loo aqoonsaday mid aan shaqaynayn. fayl boodh ka dhashay oo ay ku dhex jirto sawirka gabadh dhallinyaro ah oo si fudud u dhumisay. dhibano kale ayaa la helay wicitaankiisa. halkee bay ka jirtaa xaaladda degdega ah? waxaan u nimid haweenaydan. waxay taalaa waddada dhexdeeda. waxaan u malaynayaa inay baabuur isku dhaceen. dhaawac madaxa ah ayaa ka gaaray xagaagii sannadkii 2014, masaafo qiyaastii 20 daqiiqo u jirta Norton Shores, oo ahayd halkii ugu dambaysay ee Jessica lagu arkay. haweenay lagu magacaabo Rebecca Bilage ayaa laga helay iyadoo aan dhaqdhaqaaqayn dhexda waddo aamusnaan ah. markii hore deriskii helay waxay u maleeyeen inay ku istaagay baabuur marayay. jirkeedu wuxuu ahaa mid burbursan, neefsashadeeduna waxay ahayd mid aad u daciif ah. waxay u muuqatay shil caadi ah, laakiin wixii ay baarayaashu heleen markii ay goobta yimaadeen waxay sheegayeen sheeko aad u madow. boolisku waxay sheegeen inay dhibanaha ku dhaceen 3 xabadood oo looga dhuftay madaxa xaggiisa dambe, waxayna shaaca ka qaadeen inay qabtay nabaro iyo dhaawacyo ka muuqday curcurada, gacmaha, dhabarka iyo lugta. ma cadda waxaa sababay nabaradaas. Bilage waxay weli noolayd iyadoo garaaca wadnaheedu aad u daciif yahay markii ay derisku ka heleen waddada automobiil oo aan ka fogayn gurigeeda, waxyar kadib 6dii fiidnimo ee habeenka 29 bishii 6. waxay dhimatay muddo yar kadib. baarayaashu waxay sheegeen inay sidoo kale agteeda ka heleen 3 qofood oo ah rasaasta nooca 22 ah. Rebecca ma aysan ku dhicin shil gaari. waxay ahayd weerar badeed ah. 3 xabadood ayaa kaga dhacay dhabarka madaxeeda. nabaro fara badan ayaa ka muuqday curcuradeeda, gacmaheeda, dhabarkeeda iyo lugteeda. qofna ma sheegi karin waxa rasmiga ah ee sababay nabaradaas, qofna ma sharxi karin sababta ay ugu dambaysay jidkaas cidlada ah. waxay ahayd waxyar kadib 6dii fiidnimo 29 bishii 6. weli way noolayd markii derisku arkayeen, balse dhaawacyadu waxay ahaayeen kuwo aan laga soo kaban karin. waxyar kadib ayay geeriyootay. agagaarka meydkeeda boolisku waxay ka heleen 3 qolfoof xabadood oo ka yimid qori nooca 22 kaaliibar ah. aragti hawleedkii hore wuxuu ahaa in tani ay u ekaan karto weerar aan qorshaysnayn, qof ordayay oo ku dhacay meel khaldan xilli khaldan. hase yeeshee faahfaahinta dhacdadu waxay si qoto dheer u walaacisay baarayaasha. isku ekaanshaha iyo aamusnaanta la jebiyey. waxa aan maskaxda laga saari karin wuxuu ahaa isku ekaanshaha naxdinta leh. 2 haween ah oo labadaba lagu weeraray magaalooyin yaryar oo u dhow Norton Shores. mid ka mid ah waxay baabaday raadlaan Jessica, tan kalena jidka ayaa loogu reebay iyadoo u dhimatay Rebecca. ma isku beegsi bay ahaayeen? mise qof baa jiray, daawanaya, dooranaya, isla markaana qorshaynaya? sida kiiskii Jessica oo kale, mar kale ma jirin markhaatiyo, mana jirin kaamirooyin. 3 sano ayaa ka soo wareegtay markii Jessica ay ka luntay saldhigga shidaalka, 2 sano ayaana ka soo wareegtay helitaanka meydka Rebecca ee jidkaas degan. hase yeeshee bishii 4 ee sannadkii 2016 wax baa dhacay, wax jebiyey aamusnaantii, wax walbana kala furfuray. codka raadiyaha booliiska sarkaalka, waanu u baxaynaa hadda. safkayga ku nagaada. safkayga ku nagaada. yaa hub haysta? hagaag, ninku halkan ma joogo. jooji. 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 ma muuqataa? yaa ahaa. cod kale oo daciif ah goobjooge wuxuu yidhi ma aqaan. weli ma hayno xog dhab ah.
sarkaalku wuxuu ku dhow yahay geeska. Baxsadkii geesinimada lahaa. Gabadh 16 jir ah ayaa habeen dambe ka soo socotay xaflad. Waxay qaladay jidka waxayna gashay waddo aysan aqoon. Telefoon ma haysan, cidna ma ag joogin. Markaas ayaa baabuur nooca minifaan ah oo midabka qalinka silfarka ah leh uu si tartiib ah ugu istaagay dhinaceeda. Darawalku wuu u soo jeestay wuxuuna weydiiyey haddii ay caawimo u baahan tahay. Waxay tidhi raacid ma rabto, gaar ahaan isaga. Hase yeeshee waxay weydiisatay haddii ay isticmaali karto taleefankiisa si ay ula xiriirto qof ay ku kalsoon tahay. Wuu oggolaaday. Way gashay, halkaas ayaana wax walba isku beddeleen. Ilbiriqsigii ay gudaha u tallaabsatay wuxuu ku dhuftay gaarigii xawaare wuxuuna ku orday mugdiga. Jidku wuu isku qasay indhaheeda hortooda, markaas ayuu qori soo bixiyey kuna fiiqay laabteeda. Way argagaxday wayna halgantay. Dabadeed iyadoo raacaysa dareenkeeda badbaadada waxay iska tuurtay gaarigii socday. Iyadoo nabaro ka buuxaan oo gariiraysa waxay u carartay guriga ugu dhow waxayna garaacday albaabka ilaa qof u furay. Way badbaaday. Laakiin ninkii minifaan ka watay mar kale wuu libday sidii uusan weligiis jirin. Kashifaadda Jeffrey Willis iyo geesinimadii gabadha 10 jirka. Boolisku si degdeg ah ayay goobta u soo gaareen, gabadhiina waxba ma qarin. Waxay saraakiishu soo saareen muuqaalada kamaradaha qarsoon ee guryaha iyo ganacsiyada agagaarka jooga. Markii ay eegeen waxay arkeen wax wadnihii ka istaajiyey. Gaariga lagu arkay kamarada wuxuu ahaa nooca Chrysler Town oo midabkiisu ahaa qalinka silfarka, waa isla qaabkii, isla midabkii, iyo isla gaarigii markii ugu dambaysay lagu arkay isagoo ku wareegaya dhanka dambe ee kaalinta shidaalka habeenkii ay Jessica dhuntay. Markan boolisku waxay ku guulaysteen inay hoos u soo dhigaan liiska baabuurta laga shaki qabo, iyagoo ka soo dhigay 15,000 ilaa 11 baabuur oo keliya. Markaas ayay gabadhii tuseen sawirrada milkiilayaasha baabuurtaas, iyadoon labalabayn ayayna farta ku fiiqtay hal nin. Magaciisu wuxuu ahaa Jeffrey Willis. Baaritaankii guriga riyo qarow ah. Xaqiijintaas kadib boolisku si degdeg ah ayay u dhaqaaqeen. Amarada baaritaanka ayaa soo baxay. Waxay u dhaceen gurigiisa waxayna baareen gaarigii siifaanka ahaa. Wixii ay gudaha ka heleen waxay ahaayeen yaab iyo anfariir oo dhab ah. Waxaa gaariga dhexdiisa ku qarsoonaa sirinjooyin badan oo horey loogu sii buuxiyey wax u muuqday daawada insuliinta. Laakiin intaas uun ma ahayn. Waxaa kaloo yaalay katiinadaha gacmaha, xadhig, qalabka afka lagu xiro, iyo xitaa kaniiniyo caadiyan loo isticmaalo kordhinta awoodda ragga. Agabkani ma ahayn kuwa iska yimid, waxay muujinayeen qof si faahfaahsan u qorsheeyey wax kasta oo uu damacsanaa inuu sameeyo. Hubka iyo raadkii lumay ee dib u soo noqday. Markaas ayay heleen hubkii, waa qori nooca 22 kaliibar ah. Baaritaanka rasaasta ayaa xaqiijiyey inuu ahaa isla qorigii loo adeegsaday dilkii Rebecca Bilage. Xabadihii waa isku mid, qolofadii rasaastuna waa ay islahaayeen. Laakiin waxaa jiray hal caddayn oo ugu dambaysay oo baarayaasha ka dhigtay inay dhiigu ku qaboobo in ka badan wax kasta oo kale. Qoriga gacanta lagu qaato waxaa ka maqnaa daboolka baytariga ee qalabka laysarka, laser site, waa isla qaybtii dab ahaan laga helay bannaanka kaalinta shidaalka 3 sano ka hor inkastoo lambarkii aqoonsiga ee qoriga si ula kac ah loo tirtiray. Baarayaashu ma quusan. Waxay ku guulaysteen inay dib u soo saaraan tirooyinkii aqoonsiga, wixii ay ogaadeenna waxay ku kordhiyeen argagax cusub. Qorigaas waxaa laga soo xaday nin la shaqaynayay Jeffrey Willis, kaas oo ay isku warshad ka wada shaqaynayeen. Sirta ku jirtay kombuyuutarka, magacyada fih. Gudaha gurigiisa xaaladdu si ka sii daran ayay u xumaatay. Kombuyuutarkiisa gaarka ah waxaa laga helay agabyo dhib badan, kuwaas oo muujinayay haween iyo dad qaangaar ah oo ku jira xaalado aad looga naxo. Laakiin waxa ugu argagaxa badnaa ma ahayn uun waxa shaashada ka muuqday, balse waxay ahayd sida uu u magacaabay faylada. Hal fayl ayaa soo dhex muuqday oo loogu magacdaray fih oo loo malaynayo dhibanayaal. Gudaha waxaa ku jiray faylo kale oo yaryar oo loo kala bixiyey jil iyo xusb. Qof kasta oo kale xuruuftani waxba uma kordhin lahayn, laakiin baarayaasha waxay ku dhufteen sida dube culus. Jessica Lynn Hiringa. Xusbi Rebecca Bilage. Fayladaas waxaa ku jiray sawirrada labada haween ah, wararkii laga qoray, iyo dhacdooyinkii kiiskooda. Waxay u muuqatay inuu kaydinayay sheekadooda isagoo u haystay sidii wax uu isagu leeyahay. Furaha sirta ah iyo xukunka. Markaas ayaa la gaaray furaha sirta ah, password. Mid ka mid ah kombuyuutaradiisa ayaa ku xirnaa koodh sir ah. Markii baarayaashu ugu dambayntii jabiyeen, dhiigga ayaa ku qaboobay. Furuhu wuxuu ahaa 42713. Jessica 28 bishii afaraad sanadkii 2013 waa xilligii ay dhumisay. Haddii uu jiray wax shaki ah oo haray, halkaas ayuu ku dhammaaday. Jeffrey Willis waa la xiray. Waxaa lagu soo oogay afduubka iyo waayitaanka Jessica.
waxaa lagu soo oogay dilka Rebecca. waxaana sidoo kale lagu soo oogay isku dayga afduubka ee gabadhii dhalinyarada ahayd ee iyadoon ogeyn dumisay boqortooyadiisii aamusnaanta. saaxiibka dembiga iyo sirta qoyska. sheekadu halkan kuma dhammaan. Jeffrey waxaa sidoo kale lagu tuhmay kiis kale oo khuseeyey arday dhiganayay dugsiga sare ee Fruitport High School kaas oo ahaa kiis qaboobay tan iyo sannadkii 1996. hadda su'aashu ma ahayn inuu dembiga galay iyo in kale balse waxay ahayd inta qof ee kale ee uu waxyeeleeyey. isbeddel aan la filayn ayaa dhacay hal bil uun kadib markii la xiray Jeffrey Willis. magac kale ayaa si kedis ah uga soo baxay hooska. waa ina adeerkiis Kevin Bloom oo ahaa askari ilaaliye ka ah xabsiga Michigan. isagu ma uusan ogeyn in ereyadiisa ay si toos ah ugu jiidi doonaan bartamaha laba kiis oo aan weli la xallin. intii lagu guda jiray su'aalo weydiinta, Kevin wuxuu bixiyey bayaan argagax geliyey baaritaanka. wuxuu sheegay in maalin maalmaha ka mid ah uu Jeffrey soo wacay isagoo u sheegay inay jirto xaflad gurigiisa ka dhacaysa. laakiin markii uu Kevin yimid ma ahayn xaflad waxa uu galay. wuxuu sheegay inuu arkay Jessica oo dhulka jiifta iyadoo miyir la dhar la'aan ah xaaladeeduna aad u xun tahay. sida uu sheegay Kevin horey ayaa si daran loogu dhaawacay kadibna waxaa lagu duubay go' sharaaf waxaana lagu aasay meel aan qofna ka heli karin. isbeddelka markhaatiga iyo xukunka Kevin. laakiin sida uu bayaankaas degdega ugu bixiyey ayuu haddana dib ugula laabtay isagoo sheegay inuusan run ahayn balse khasaaruhu horey ayuu u dhacay. waxaa lagu soo oogay 2 dembi oo ah inuu baarayaasha siiyey bayaano been abuur ah. markii uu cadaadisku ku batay, Kevin ugu dambayn waa uu jabay. wuxuu qirtay dembiga labadaas qodob. maxkamaddu waxay ku xukuntay muddadii uu xabsiga ku jiray. laakiin nugta uu ku lahaa kiiskan intaas kuma dhammaan. markii caddaymo dheeraad ah ay soo baxeen dembi kale ayaa lagu soo oogay. 7 bishii 11 sannadkii 2017 Kevin wuxuu qirtay dembi ka sii culus. wuxuu qirtay inuu ina adeerkiis Jeffrey ka caawiyey asturista ama tuurista hadaagii maydka Jessica. tani waxay ka dhigtay mid gacan ka geystay dembiga kadib markii uu dhacay. falkaas dartiis waxaa mar kale lagu xukumay muddadii uu xabsiga ku jiray, laakiin markan waxaa lagu daray 5 sano oo kormeer ah, probation iyo inuu xirto qalabka dabagalka ee GPS ka muddo aan ka yarayn 1 sano. maxkamadayntii Jeffrey iyo dabeecaddiisa naxariis darrada ah. dhanka kale, saacadda cadaaladdu waxay u socotay si ka duwan dhanka kale ee qolka maxkamadda. Jeffrey Willis horey ayaa loogu helay dembiga dilkii Rebecca Bilage. waxaa lagu xukumay xabsi daa'im iyadoo aan marnaba loo oggolaan doonin inuu dibadda u soo baxo. halka qoyska Rebecca ay ku shubayeen xanuunka iyo murugada ay dareemayaan bayaanadooda ku saabsan saamaynta dhibanaha, Jeffrey Willis dhabarka ayuu u jeediyey. wuxuu codsaday inuu ka baxo qolka maxkamadda ka hor inta uusan bixinna wuxuu u soo afuufay dhunko blow a kiss sidii isagoo ku diganaya murugadooda. kiiskii Jessica oo dib loo furay. marka laga hadlayo kiiskii Jessica, xaaladdu weli hawada ayay ku jirtay. ninkii loo haystay mas-uuliyadda horey ayuu xabsiga ugu jiray, laakiin weli looma xukumin wixii ku dhacay iyada. bishii 5aad ee sannadkii 2018, 5 sano kadib markii Jessica Lynn Hiringa ay ka dhuntay kaalintii shidaalka ee aamusnayd, kiiskeedu ugu dambayn wuxuu gaaray maxkamadda. waxay qaadatay sannado aamusnaan ah oo keliya lagu muujiyey jajab caddaymo ah iyo hal rumaysad oo aan la ruxin karin in Jeffrey Willis uu ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa wixii dhacay habeenkaas. inkasta oo aan la helin maydkii, heer ilaaliyayaashu waxay maxkamadda la yimaadeen kiis ku dhisnaan qaabab naxdin leh iyo raadad dijitaal ah oo aad u dhib badan. baaritaanka qorshihii madoobaa ee Willis. heer ilaalintu waxay shaaca ka qaadeen in Willis uu booqday kaalinta shidaalka ee Exxon in ka badan 15 jeer ka hor habeenkii ay Jessica dhuntay. ma uusan ahayn uun qof iska marayay, wuxuu ahaa qof daawanayay, darsayay, islamarkaana sugayay fursaddiisa. habeenkii ay Jessica laatay, Willis waxaa la rabay inuu shaqada joogo, balse diiwaanada warshada ayaa xaqiijiyey inuusan marnaba soo xaadirin. sidoo kale, xogta laga soo saaray taleefankiisa ayaa sheegtay sheeko u gaar ah. halka uu ku sugnaa waxay muujisay inuu joogay meel u dhow guriga awowgiis, kaas oo dhowr daqiiqo u jiray kaalinta shidaalka. waxay ahayd dhab ahaan abaara 11 fiidnimo, wakhtigii ugu dambeeyey ee la arko Jessica.
Waxaa ka sii daran dhaqdhaqaaqiisa waxay ahaayeen faylasha laga helay kombiyuutarkiisa. Faylashaas oo ay ku buuxeen sawirrada Jessica, wararkii laga qoray waayitaankeeda, iyo muuqaallo isugu jira kuwa la jilay iyo kuwa dhab ah oo muujinaya afduub iyo jirdhil. Heer ilaalintu waxay ku dooday in Willis uu sugay ilaa ay kaalintu ka aamusnayd, kadibna uu Jessica ka kaxaystay dhanka dambe ee dhismaha, uuna geeyey guriga awowgiis, halkaas oo uu ku haystay isagoon raalli ka ahayn. Ugu dambayntiina uu nafta ka qaaday. Go'aankii maxkamadda iyo xanuunka aan dhammaan. Dhanka kale, kooxda u doodaysay eedaysanaha waxay dafireen wax kasta, iyagoo sheegay inaysan jirin caddayn muuqata oo jireed ama xiriir toos ah oo ka dhexeeya Willis iyo waayitaanka Jessica. Waxay farta ku fiiqeen in gaariga faanka ah ee lagu arkay kamaradaha uu yeelan karo qof kasta, maadaama ay gobolka joogaan in ka badan 15,000 oo baabuur oo noocaas ah. Balse heer beegtidu kuma qancin doodaas. Kadib keliya saacad iyo bar oo ay ka baaraandegayeen kiiska, waxay la soo noqdeen go'aankooda: waa dambiile. Willis waxaa lagu xukumay xabsi daa'im iyadoon marnaba loo oggolaan doonin inuu dibadda u soo baxo. Laakiin xitaa xilligaas ay cadaaladda la sugayay timid, xanuunku weli waa uu taagnaa. Sababtoo ah, kadib dhammaan maxkamadayntii, wararkii waaweynaa, iyo caddaymihii oo dhan, hal wax ayaa weli maqnaa: maydkii Jessica. Hadaagii jirkida marnaba lama helin. Qoyskeeda, guusha maxkamadda waxay had iyo jeer ahaan doontaa mid wiisan ku qancin hal xaqiiqo oo aysan weli helin: xusuusta Jessica Lynn Hiringa. Ugu dambayntii, Jessica Lynn Hiringa ma ahayn uun qof ku qoran warqadaha dadka la raadinayo ama magac laga dhex xuso qolalka maxkamadda. Waxay ahayd hooyo 25 jir ah, gabadh uu dhalay Pete Jenkins iyo Shelley Hiringa, iyo walaashood 2 gabdhood oo yaryar oo weli xusuusteeda ku dhex sida qol kasta oo ay ahayd inay dhex jirto. Dadkii garanayay waxay ku sifeeyeen qof caqli badan, naxariis badan, islamarkaana ku dadaali jiray inta karaankeeda ah si kasta oo ay xaaladuhu u adkaadaan. Bilowgii 20-meeyadeeda waxay dhashay wiilkeeda Evan. Wiilkaas yar wuxuu ahaa adduunkeeda oo dhan. In kasta oo xiriirkii ay la lahayd aabbaha dhalay wiilka, Dakota, uu caqabado lahaa, haddana isagu marnaba ma joojin inuu sheego inay ahayd hooyo wanaagsan, mid markasta joogta, iyo mid jecel wiilkeeda. Jessica waxay ka shaqaynaysay habeenkii kaalinta shidaalka ee Exxon oo ku taal Norton Shores. Ma ahayn inay rabtay, balse waxay ahayd inay qasab ku ahayd. Markii ninkii ay u doonayd uu waayey shaqadiisii, waxay u istaagtay inay qoyskeeda yar u daryeesho. Waxay miiska gadaashiisa taagnayd keligeed saacadaha ugu madow ee habeenka si uu wiilkeedu u helo nolol wanaagsan xilliga maalinta ah. Laakiin waxay ku taamaysay wax ka weyn intaas. Waxaa xusuus korkeeda ku qarsoonaa qorshayaal ay ku rabtay inay dib ugu laabto dugsiga si ay u soo barato cilmiga xisaab xirka. Waxay rabtay mustaqbal, ma ahayn uun nafteeda, balse waxay u rabtay Evan. Waxay rumaysnayd isbeddelka, waxayna rumaysnayd in berito ay ka wanaagsanaan karto maanta, waxayna diyaar u ahayd inay u dagaalanto. Gunaanadka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaawin inaad saarto leegta iyo inaad isdiiwaangeliso subscribe si aad u hesho dokumentariyo kale oo ku saabsan dembiyada dhabta ah. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga.